ابارحمان كده ما انت برا الله اذا كان نقضوا ميه محاط للشرادي كله حكى الى صوت واذا عديني ريديو حدا ربي الرحمن كده برا الله اذا كان نقضوا سو دوادا وان كره لي قلنا يابين كي حلقها اون هوله كره او رنتياد فربدان ان كنت جري يعاول افتيدون صوت ضحيبا سنه الله ينقيس كافريكا ان اذا عدوا اي كدم ليس طبعا كماها لكن وين كره لي قلنا انها مركز تو اي اذا عد صاحب سانتو سبيشال ان دت جيس كافريكا او مسج كود هذا فربدان اي في وقت ورانا لو صوت ضرب ساعات الجيس كان إنجليز كي يجدنا سامحيس إن صدق ساعات ضلنا كلا دم بيجي حلق وينتر كا ويجدنا حرقات كلا هل قال بس ساعات ضلنا كلا دم بيجي شري وقت يجد السمر كا مركا وضد القاضي أيام قرض قدر كده جيس تيك على بين تبغى وياه لما أنتي نادي بردي والله سلامة يا مركا كوباد وحن لحظة يا سيد عدد وباي حيد آيات القرآن كا بسن كان لقوب بالعبا فاتحادنا صلاة على لقوب بالعبا العدالانا كل قرح تسكى مقران مايو وفاتحادي إذا عدا انت هنا الموضوعية دالك قودهان يالله إن انقلين يبرنامج كاينو سعونو وحن بليين يا قودهان بالوين تقرح تس ديار قرب وبلاران يو قاعدة الشضا عينو وضا قاعدة ني لمان تنبا إنان دورك كان لوبا هنين عركتين تفراروقا oo ku kala salaysan maxaa nabada maxaa colaada maxaa ay jaha qabanaysaa oo aragtidu ay ku salaysan tahay ilaalinta difaaca qarankii lagu ballamay iyo dastuurkiisa haduu shaqeeyana umada durbaanka loo tumo haduu shaqeeyin waayana lagu badbaadiyo umada lagaga badbaadiyo dastuur laanta iyo dowlad laanta waana arrimaha runtii ah balan B iyo balan A badbaadada umadaasina ay tahay haddii Soomaaliland iyo dastuurkeedu iyo nidaamka loo kala baxay oo meesha ka baxo in aynu u gudubno nidaam umadii lagu badbaadinayo xal bay noqotay in central governmentiga Soomaaliya ay burburto deetana loo gudbo nidaamka federalismka marka xal bay noqotay Soomaaliland in haddii systemkeeda iyo institutionkeeda ila yaraankan umadii de shaki weyn iyo dhaqaalihii kala xidhay xoolina lama gelin dhulkiina la kala iibsan hakanay ku jirto xaaladaha isku cakareen awgeed aynu ka badbaadino belweynta garxatis sidii ay u geli lahaayeen gaabka maamul la'aanta ah oo haddii maamul burburo maamul looga gudbo waxaan filayaa saaka Soomaaliland dhexdeeda beel waliba inay arrinta diyaar garow iyo wada tashi iyo ka hadal iyo warwar iyo walbahaar ku reebtay siday guud ahaantii bay idin ku reebtay isu socodkii dhaqaale iyo wax kala iibsashadii iyo hantidii iyo maalgashigii iyo investmentkii dadka loogu talagalay in ay normalka u socon jiray waxana runtii de sababay ku dhaqanaanta dastuurka lagu balamiyay xadii dhaqameedkii iyo wax weeye instability ka political instability ama saacadda siyaasadeed ee dabeel xagaaga noqotay marka waxay u diyaar garoobayna umad ahaan iyo shacab ahaan haddaynu nabil weyn tigir xajis oo la isku waafaqay madax dhaqameed ahaan mustanbeed ahaan gudida siyaasadda hoggaano iyo shacab ba dhamaantin baa isku wada waafaqnay dal iyo dibad oo aan bariye khaas ah u qadaraya oo cala arda la idinku kala xukumay wana markii koobaad ee aragti midaysan aynu arinta ku galo oo aynu dal walba ku midaysanahay aragtidaas waana shaygan wax weeye runtii aan baliyo u dirayo idaacaddi jamaahirteeda gudida belweynta garxajis mustanbeedka siyaasadda belweynta garxajis siyaasadda dhaqan dhaqaale inta hoggaaminaysa indheer garadka aqoonyahanka odayaasha rag iyo dumar طلب اللعران أيام تحسي كسر بحري أو دمنت بين سوا فقصنا وعوا إلا إذا عدى العدالة برتن كوفا بذو أو أنت أنا أدو تاجر يعني وأنا أنت ده أيام إن بدنا نسوق قيدنا إن أيام وحوي أديار جرونو حالة ده كده لنا يا حتشي ما حضلك كي ما يا دوان حالة ده اسمك أنت أودي وعلو سوا حوي هدي سيستم كمشي كبحو حاجة لو تهني يا أو أهم بتبادو inaynu inagu isku tashi qabanno qabiilahaan mar haddii qaranimadii lagu ballamay ay fashilantay ictiraafkii fashilmay dowladnimadii fashilantay dastuurkii fashilmay in aynu wax weeye xaaladaha dhawaan nagu soo wajahanay aynu kaga gudbayno sidii aynu badbaadin lahayn nafteenna hantideenna maalkeenna iyo dhaqankeenna iyo saaxadeenna ummadeed aynu dadka ugu dhex noolaan lahayn iyadoo aan deegaabi mannin sistemkii Soomaaliya lama shaqo baxaya iyo de waxaan diyaarsanay sidoo kalena daynu diyaar garowna xaaladaha dalka oo dhankay doonaan isu wajahayaan ama doorasho ama xaalad kale oo kala gurashaa taamirnaba kuma jirto deegaanna reer leeyahay colaado
dibaatooyin qas iyo qalalaasay wixii la ina la soo doonto mooyaanay marka taasi ilaahay inay naga aqbali maayo dastuurka beesha kuma jirto gar xajisnimada iyo garta la xajinayo iyo gobnimada iyo moraalkeena faaliyuga diin ahaan iyo principle ahaan kuma jirto inaynu marnaba deegaanka reer leeyahay dhaqan reer leeyahay hanti umad leedahay iyo siyaasad umad dhisteen inta baynaa tuqayno laakiin waxa laga hadlayaa wax dhaqameedkii la isugu yimid oo umuqda inuu meesha ka baxayo marka taan aynu diyaar garowno waxa weeye in tijaabadiisii u dambeysay aynu ka baxayno waa laas itixaanki u dambeeyay runtii waxa la qaadaa moofka examax la yiraahdo ama itixaan hor dhaca final exam kuna waa kaydii ardaydu ku kala baxdo marka Somaliland iyo umada kaligeenba ma hayo umada kale ku noolba final exam kii baynu marayna final exam ka marka waxa ka mid ah xaaladda diyaar garow in exam ka laftiisa in la baaso loo diyaar garow hadii la dhacana ardaygu marka ma iskuulkii buu ka harayaa mise waa qeyrkii ka haray taa weeye wada tashiga bilweynta garxadiis ayuu fadhidaa marka final exam kii inagoo ku dhaatay ma galeynay waxa galaya guud ahaan dalka sharciga dastuurka nidaamka ninkii waa laymi shafadiyay iyo inaga waana itixaanka de runtii lagu kala harayo oo lagu kala harayo ama nidaam doorasho dimuqraadiya ama lagu kala harayo de nidaam deegaan iyo maamul ahaan oo de wixii baa automatically halkii taagantayna waynu garanayna waxa harayna waynu garanayna how fragile ama ay u gilgilantay wagee taagano bilaa xidida ani tan waxa dabayl soo dhacan way dhacayaan marka hadii dabayshaasi dhacdo oo dabayl socota ay soo dhacdo ama tu yar xoogan ama tu dhaxdhaxaad ku socota een ay timaado xagee uga gudbeynaa waa su'aalaha ay isweydiinay waxa looga gudbayaa talo balan A iyo balan B balan A waxa weeye in aynu deen u diyaar garowno balan B guna waa inaynu diyaarno nidaamka garaha islaam sidoo kale waxaan meesha ka maqnay in madaniga aynu ka qayb galno oo xaaladda dalka aynu xul la qabno ilaalinta dastuurka difaacida waxyaalaha la sheegay mar hadii dalku uu biyo shubtaarimaa madaniga inaynu inaga lafteenno madaniga qayb ka noqono oo aynu u sii diyaar garowno qaybta madaniga runtii waan u hambalyeynayaa cidda ka shaqeynaysa iyo gruubka wada oo aan laf dhabar iyo barbar taagni intaba aynu noqonayno dhamaanteen iyaga aad baan ugu hambalyeynayaa ardaa kasto belweynta garxajisa sidii qoraalka habeenkii aan hawshaasi dhamaatay aynu idinku faafinay waxaa lagu soo xukumay dhaqaale khaasa oo ardaahan laga rabo waa caqladooda waa weeye shacbigooda waa qurba joogtooda waa haweenkooda waa dhalinyaradooda waana ardaa walba waxa filayaa inuu og yahay ardaagaan ogeyno la xidhiidhaya cidda hor booda ama hor galayaasha ardaayadaas hor joogayaasha wax ayuu si toos ah u xidhiidhaya dhaqaalaha waxa la inagu xukumay inaynu soo xarayno New Yorkka waxaan filayaa in inaga lafteenu deadline-ka aynu dhamaanteen ba la wada kulanno aan kala dambaysay jiitana waxa weeye 10ka January inaanay la dhaafin oo inta Christmas yada iyo arintaas ay dhex socoto muddada 10ka saxareynta inta ka horaysanay calaamintii ayaa socota waxayna rajaynaynaa ardaa waliba inuu saxareeyo waxaan sidoo kale idin soo tabinayaa ardaaga u horeeya ee qiimaha iyo nambarka iyo lacagta lagu xukumay soo xareeyo in idaacadda radio al-Adala aynu si toosa uga sii deyno inuu dhamaantii baa qabanayna waa shamsi iyo duha walayli idaas taa fadhaba marayna ina ay ilaahay subhanahu wa ta'ala de booska ino buuxiyeen dhirigelintii number 1 ka ay galeen aynu ugu dadaaleyno waxaan u siman dhamaan 30 arda ee belweynta garxajis iyo 6 waiting list ku jira iyagu safka iyo dariiqada waaye sida daraadeed dhamaan qurba joogta beelaha garxajis waxa la farayaa arinta ardaaga qusaysa oo aynu ku midaysanay madax dhaqameed mustanbeed siyaasadeed shacab weynaha belweynta garxajis iyo umad go'aanka aynu isla qaadanay ardaa waliba inuu tiisa ka soo baxo taasi waa tu mujtamaca guud ee belweynta garxajis dhammaantood baa inuu wada ka midaysanahay waa guddida belweynta garxajis waa odayaasha mustanbeedka waa salaadiinta guud waa madax dhaqameedyada waxa weeye aqoonyahanka waa odayaasha waa mustabeedka siyaasadeed ee beesha ay leedahay ka shaqeysa siyaasada dhaqan-dhaqaale belweynta garxajis taas marka ardaa walba si khaas ah loogu xukumay marka taasi waa eelaanin aan idin sheegayo waxaan leeyahay talo waa ay su'aashan idin weydiinay ardaaga u soo hor xarayn doona waa ardaaga sugayo and I cannot wait cidda uu noqon doono runtii ummada leadership iyo hoggaan u noqonaysa
aragtida iyo saaxada aynu saaka ugu tala galnay inaynu dhamaanteen qayb ka qaadano hooyo kasta gabar kasta oday kasta islaan kasta dhalinyaro waayeel duqay iyo caruur dhamaanteen waxaan ka wada shaqeynaynaa inaynu ku riixaynaa arda kastaaba inuu bixiyo lacagta loogu tala galay marka arda walowba qaybaha bulshada ayad ka kooban tahay riix dal iyo dibadba in arintaas inaga soo xarooto si mujtamaceena guud ee 60 arda ee belweynta garxajis aynu ummadahan waxa weeye aynaan qeyrkeenu uga hadhin oo ay u hirgalaan hawlaha aynu doonayneyn inu fulino taasina waa runtii dee si guud aynu isugu waafaqnay dhammaanteed taas markaa waa iclaamin aan idaacaddu maadaama idaacaddu belweynta garxajiska ka dhageysanayso dal iyo dibad bayn lagu iclaamiyo in kale oo iclaamin karano dee dabcan waynu soo dayn doonaa waxyaala badan baa la iska weydiin doonaa waqtiga iyo timeka iyo goorta oo waxa weeye cayiman in ay tahay waxa weeye